GABAY kolku wiil kasti baa hadal ka dhantay ila kara dhantaan ka helay dibiciisiye hadii GABAY gu dhilki u lahaa loo dhaqdhaqay maanta uduuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye ballegaysta hooyaan se dhaba uga hadlaya Hooyooyin dhiruba halaato hoo laga ag dheeraane dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalaalaaye dhaqaalaha ta korise dhexda u xidhaataabaa tahaye dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaaye warshadda xaala weeyin oo dhammaan laga tafirmaaye mahad dhinac dhigayeysiin dhaliil qabaata loo waaye mahad dhinac dhigayeysiin dhaliil qabaata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo hoyoy dhabtii waxaad dhashaa geesi dhiidhiyaye habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac ka soo firsho qofay hooyo dhalin maba jiro naasa loo dhigine qofa hooyo unbaa dhashay u dhaliyay naasaaye dhexyar hooyaday maalintii eebba iga dheegay dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaarin dharaaray dharbaaxada wallaca dhinac u jiifayso dharaarayna dhuuniga culin u dhabar ku leecayo dhibtahaysa lama wada oge way dhindhirantaaye sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gooraayo dhamacaha jirkeediya u dheer dhuux guduudaduwe kolka ay dhowaatay haddeed daamin kari weydo ay calooshu dheeraataa ay socota dhowrayso dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye way dhareetay uun buulaha niman u dhilayna oo way dhareetay uun buulaha niman u dhilayna dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisaa reerka dherigay dhadhaartaa dhashana waa u xinaysaaye wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabaata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay dumar dhowroho waxa u yimid aman ka dheerayno alla u dhib yaree bay ducada wada dhaayeeno dayal maahan foosh oo ka kulul dhamac kulaylkeede dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinaayey in soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyaday dhulu soo dhacaygii kolkan horay u soo dhaafay dhar masiidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye anigoo hab dheer lay haween dhar igu duubeene dhaqsay ii qabteenoo miyil bay dhigan meelo wiil baa dhashaa lagalaa hooyaday dhiirane wiil baa dhashaa lagalaa hooyaday dhiirane waxaa soo shihid daba gasho dhiigu saraqtaamay oo kulaylka dhiidiskii ka tegay dhabanada qooyay dhibiibiga meegtiiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe nunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleedaayo gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhab siisaayo rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahaad u dhiibtaayo u dhowaynta naas nuujintay dhan isku looxdaayo dhay xaaliyay leedahoo dhab uga nuugtiine maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabaata loo waaye dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo dhaqan xumiyo waxay dhacansataa dhibiyo nanowo dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo inkastoo dhaqaale uu hurto neef kasta uu keentid dhorfoga iyo usagu kama goye uu ku dhigan yaahe ha ka sugin inay dhiirhatay wada dhalaashaayo dhukashadii hooyaya ka maqan dhaban salaaxiiye qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye maxaad dhinac dhigaysiin dhaliil qabaata loo waaya
دنع كاري هادا نيغتو صون دبو غشاكايا أبا هادو مردفتو دبو بكلو جيدو لبضا باو ديغان هوي واد حالة دون كاي أيضا دو فايسي يدوكسي يلغا أقديرانو ريرتو دو كمال دهلي يوال دعامي سايو ودارا يدبو دشاي دارا يدو تاي دمان تدبو يلا دليل غبت اللو ويو دكي جوكتا ولي غيبا وودي رنان جيري إنكا ستون نوبلا هايون غبا يدالايا دكا هو يدي وحانو هاي ولي دالانتيا إفكو واد نحضين آخر الله دوتي اياه كلكو مرقو صدا دعي روح دالله دافشو يدمتي هو يوي دنبي قاوانانيو دين عادي قهي قيسي كيمان دحان تدايريدو دادان هنو وعانا هان دوهن وليقيو دير كيمان دين عجوك سلوان كدعانانو دور صراحة سوستا دنباي قيل لمانين كل كلمتي هو يدو عانكو دبالا ياهي دبالا خير كالله مارا دبياري نبات كسي دوفو دبكو من مدوهي بهين دماء كدوري كدهموق غير كجنة لحالة غسيان